golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta u fariistay kala fadhigii lixaad kulankiisa 17aad, iyadoo ajendaha kulanka looga hadlay ay kala ahaayeen aqrintii labaad ee hindi sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda guuda iyo aqrintii saddexaad ee hindi sharciyeedka shirkadaha. Shir guddoonka kulanka ayaa ahaa gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga warshadaha isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare ayaa ka hor aqriyay golaha aqalka sare warbixin la xiriirta hindi sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda guuda. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen xubnaha golaha aqalka sare oo ku aadana akhrintii labaad ee hindi sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda guud. Sidoo kale wasiirka ayaa codsaday golaha in ay mariyaan akhrintii saddexaad ee hindi sharciyeedka maadaama uu ku yimid shuruucda deen cafinta dalka ay ku jirto. Daqiiqado yar kadib, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dib isugu soo laabtay si loo marsiiyo akhrintii saddexaad ee hindi sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda, iyadoo guddoonka iyo senatarada golaha aqalka sare in sharciga BFM-ka la mariyo akhrintii saddexaada. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Talanta Galmudug TV.